Salaamu calaykum. Beri waxaa jiri jiray gabadh lagu magacaabi jiray Suman. Waxay la nooleed waalidiinteeda. Hooyadeed iyo aabaheed waxa ay markaasi samayn jireen cuntada aroosyada lagu qabto tuuladaasi. Hooyadeed iyo aabaheed muddo ka bacdi waa ay iska xanuunsadeen, balse waxaa sii darnayd hooyadeed. Wuxuu ahaa waqtigii ay Suman ku jirtay jaamacadda. Hooyadeed way sii darsatay xanuunkii. Markii dambena waxay noqotay xanuunkeedii mid ay u geeriyooto Suman hooyadeed ayay ka samri laadahay, wayna ooyeysaa. Aabaheed ayaa u yimid oo ku yidhi, gabadhaydii samir. Aniguna aad ayaan u xanuunsanayaa. Waxaaba suurtagala in anigana aan hooyadaa ka daba tago oo anigana lay soo doono. Suman waa isku ooyday. Waxayna tidhi, aabbo haydhihin sidaa, hooyaday ayaan waayey. Waxaan rabaa adiga inaad ila noolaatid. Aabbo waan kuu baahanahay. Aabaheed ayaa ugu jawaabay, gabadhaydii aniguba waan jeclahay inaan waqti wada qaadano nolosha. Ilaahayna ha isu keen daayo. Waxa ay tiri Suman, aabbo aniga ayaa maanta laga bilaabo nolosheenna ku filaanaya haddii uu Allaha awoodda leh raalli ka noqdo. Suman meelaha dukaamada ayay tagi jirtay, waxayna markaasi weydiisan jirtay shaqo. Gabadhani waa Suman saaxiibadeed, waana gabadh markaasi kasoo jeeda reer maalqabeen ah, balse gabadhan Sacdiye ayaa la dhahaa. Sacdiye aabaheed ma jecla Suman, maadaama ay tahay Suman gabadh faqiirada. Markasta oy guriga timaado waa uu caayaa. Waxa uuna dhahaa, gabadhayda maxaad ka daba socotaa gabadh yahay? Isku maba tihiin leefare. Maxaa gabadhayda ku daba dhigay? Suman markasta waa ay ka cadhootaa, wayna iskaga soo baxdaa gurigooda. Balse maanta Sacdiya waxa ay ku leedahay, saaxiib aabbahay anaa la hadlaya, ha iga tegin ayay ku tidhi. Halkan waxaa ka soo booday Sacdiye aabaheed. Waxa uuna ku yidhi, aabbo maxaad ka baryaysaa gabadhan? Reer faqiiriina ayay ka soo jeedaa. Ma tihiin dad markaasi wada saaxiibi kara. Gabadhan aabbo iska fasax ayuu ku leeyahay Sacdiye aabaheed. Mar dambana yaanan kugu arkin. Sacdiye aabaheed waxa uu go'aansaday inuu ku soo dacweeyo Suman aabaheed. Waxa uuna yimiday gurigoodii. Waxa uu ku yidhi Suman aabaheed, odayahow waxaan rabaa inaad iga celisid gabadhaada. Waxaanan ka ahay dacwo. Waxaana rabaa inaad iga siisid ammaan buuxa, gurigaygana ayna iga soo gelin mar labaad. Waanu iskaga tegay. Haddaba waxaynu dib ugu noqonaynaa Sacdiye iyo Suman sidii ay isku barteen. Waxa ay isku barteen. Sacdiye ayaa hadda ka hor waxaa qashqashaaday niman tuuga. Suman ayaana waxa ay ka aragtay gadaasheeda, isla markiina waa ay ka badbaadisay nimankii oo waa ay dhaawacday. Sidii ayay isku barteen, waxayna noqdeen dad walaalo ah. Sacdiyana waa ay caawin jirtay, waxayna siin jirtay garab kasta ay uga soo baahato. Suman waxay tagi jirtay meelaha cilaanka lagu saaro, iyadoo markaasi shilimada ay ka soo hesho ku dabari jirtay dawada aabaheed, maadaama uu ahaa aabaheed qof bukaana markaasi. Suman waxa ay timiday gurigii Sacdiye, balse waxay albaabka kula kulantay Sacdiye aabaheed. Waxa uu yidhi, gabadhay gurigayga maxaad ka soo doontay oo markaasi lagaa siiyaa? Soonigii aabbaha kugu dacweeyey. Aabbaha muuna ku qaban karin. Haddaba yaa mas-uul kale ka ah oon kaaga dacwoodaa? Suman waxa ay ugu jawaabtay, adeer waa runta, balse maanta saaxiibaday Sacdiye maadaama ay tahay arooskeedii lana diyaarinaya, saa darteed ayaan guriga u imiday. Qofkani waa Sacdiye hooyadeed. Waxa ayna u sheegtay odayga markaasi oo ay wargelisay. Waxa ay tiri, odaygaygiio ninkii kuuga ahaa iyo tiimkiisii ma imanin, diyaarin lahaana cuntadii markaasi ay cuni lahaayeen dadka martida oo idil ee markaasi kasoo qaybgeli doona arooska gabadhayda. Haddaba waa inaad wacdaa si uu markaasi u yimaado ninkii markaasi cuntada karinayay. Waxa uu wacay odaygii ninkii cuntada karinayay. Waxa uuna u sheegay ninkii markaasi kuuga ahaa, odaygii anigu shil ayaan galay, waanan xanuunsanayaa, mana iman karo. Waan ka xumahay,
qof kale raadsadaa. Odaygii waxa uu wargeliyey haddana wixii uu u sheegay ninkii kuuga ah xaaskiisa. Waxa uu ku yidhi, islaantaydii ma soo socdo, ninkii waa inaan qof kale raadsanaa, isla markaasna cuntada aan degdeg u karinaa. Balse xaaskiisii waxay u sheegtay inaan waqtigan waxba laga gaadhsiin karin, martidiina ay soo socdaan. waxoogaa odaygii islaantii sheeko dheer ayaa dhex martay iyagoo markaasi walaac ka saaran yahay dhankaas iyo martida u imaan doonta inay markaasi ku qashifmi doonaan. Qofkani waa Suman, waxa ay isku dayday inay hadalkooda ku soo darsato. Waxayna tidhi, aniga ayaa idinka caawinaya dhanka cuntada. Waxa ay tidhi islaantii, gabadhaydii maxaad naga caawin kartaa? Ma cunto ayaa taqaanaa? Haa ayay tidhi, hooyaday iyo aabbahay ayaa in badan khibrad u soo lahaa aroosyadana ka soo shaqayn jiray. Odaygii waxa uu yidhi, gabadhay waxaadna caawinaysid iyo waxaad taqaanid ma jiree, naga dhaaf hadalka iyo sheekada aad wadid. Haddaba waxay isla qaateen Sacdiya hooyadeed iyo aabbaheed inuu markaasi odaygii uu tago huteelada si uu markaasi cunto uga soo dalbo. Halkaas ayuuna ka soo baxay si uu markaasi u soo dalbo cuntadii ay cuni lahaayeen dadka martida. Balse Suman waxa ay ka dhaadhicinaysaa Sacdiya hooyadeed si ay markaasi u diyaariso cunto. Waxayna leedahay, igu kalsoonow eedo, aniga ayaa diyaarinaya cunto aad iyo aad u macaan. Waxay soo gashay qaybtii lagu karinayay cuntadii arooska, waxayna guda gashay inay diyaariso cuntadii. Waa kan odaygii oo markaasi wacay huteeladii ku yaalay magaalada oo dhan, balse waxay u sheegeen huteeladii in ayna waqtigan ayna munaasib ahayn kana gaadhsiin karaynin cunto markaasi aroos loo geynayo. Suman waxa ayba diyaarisayba cuntadii markaasi arooska, waxayna u timiday waalidiintii markaasi Sacdiye. Waxay tidhi, cuntadii waan diyaariyey, waxaan rabaa inaad markaasi dhadhamisaan. Odaygii waxa uu sheegayaa islaantiisii in cuntadii huteelada laga soo waayey, waxuuna ka wanaacsan yahay martidu waxa ay cuni doonaan. Aad ayuuna markaasi u xanaaqsan yahay odaygu. Suman wax la hadlaba waa ay leedahay. Odaygiina waxa uu ku yidhi, gabadh yahay, waxaa taqaana ma jirto, reer faqiiriin ayaad ka soo jeedaa. Cuntada aad idinku cuntaan iyo cuntada aan annagu cunno farqi ayaa u dhaxeeya. Markaa waxaan kaa codsan lahaa hadalka inaad iga dayso. Waa iska ooyday Suman iyadoo markaasi ilmo indhaheeda ka soo daateen, balse weli waxay xeerinaysaa saaxiibtinimada ka dhaxaysa iyadii iyo Sacdiya. Suman waxa ay ku tidhi islaantii, eedo waxaan rabaa inaad cuntadan iga dhadhamisid oo aad markaasi bal mar aad eegtiin cuntadan aan soo diyaariyey. Waan hubaa in aad ku qancaysiin. Nin shaqaale ayaa waxa uu soo galay Sacdiya aabeed, waxauna ku yidhi, soo baxa, martidii ayaa timiday. Sidii ayayna qolkii kaga soo baxeen iyagoon cuntadii weli dhadhaminin. Suman waxa ay weli xeerinaysaa saaxiibtinimada ka dhaxaysa iyadiyo Sacdiya. Martidii ayaa timiday waxaana la siiyey cuntadii. Martidii waxayba noqdeen kuwo markaasi farahooda googoosta macaanka cuntada darteed. Mid ka mid ah martidii ka soo qayb gashay arooska waxa uu u yimiday odaygii, waxauna ku yidhi, waad ku mahadsantihiin sida aad noo soo dhaweyseen. Waxaa kaloon kaaga mahad celinayaa cuntada macaan ee aadna siiseen. Weligii cunto sidan oo kale ah ma aanan cunin. Waad ku mahadsantihiin ayuu ku yidhi odaygii. Odaygii waa uu yaabay oo waxa uuba yidhi, siday ku dhici kartaa gabadhii aan maanta dhan caayay inay cuntadaasi kariso? Waxauna ugu yimiday halkii ay cuntada ku karinaysay Suman. Waxa uu ka dalbaday cafis. Waxauna ku yidhi, adeer waxaan rabaa inaad iska kay cafiso, waayo anigu waxaan ahay qof xun ayaan ahay. Weligeyba si xun ayaan kugula soo dhaqmayay, balse waxaad i caawisay xilli fiican, garabkaagana aan u baahanahay. Gabadhii waxa ay ku tidhi, adeer waxba dhib ma leh, waxaan ahay gabadh yar oo aad waalid u tahay. Dadkii martida ahaa sidii ayay ku baxeen. Waxauna u yeedhay odaygii Suman, waxauna ku yidhi, gabadhay waxaan kuu ballan qaadayaa in aan ku caawin doono mar kasta oo aad ii soo baahatid. Waxa ay ku tidhi Suman, adeer waad ku mahadsan tahay, balse waxaan jeclaan lahaa inaad i caawisid, inaad shaqo i siisid ayaan kasii jeclaan lahaa. Odaygii waxa uu ku yidhi, waxa aan kuu ballan qaadayaa adeer,
aroos kasta oo ka dhaca magaaladan inaad adigu markaasi martiqaadka cuntada adigu soo diyaarisid. taas ayaan kuu ballan qaadayaa kuuna hirgelinayaa si aad markaasi hawshaas u bilowdid. waa ay faraxday Suman arrinkii uu markaasi odaygu u sheegay, iyadoo markaasi maalin kasta la soo wici jiray lagana dalban jiray aroos kasta oo markaasi ka dhaca magaalada cuntooyin kala duwan. Suman waxa ay markaasi dhamaysay jaamacaddii iyo waxbarashadii, shaqadeeduna saas ayay ugu kala socotay. maalinba maalinta kasii dambaysa waxa isbedelaysay nolosheeda, waxayna furatay markii dambe hoteel aad iyo aad u weyn oo leh qayb xitaa aroos oo dadka lagu casuumo. Suman waxa ay noqotay qof ay u shaqeeyaan shaqaale aad iyo aad u fara badan, wayna u soo samirtay nolosha, waxayna gaadhay halkii ay rabtay. sheekadeena maanta intan ayay ku egtahay. waad ku mahadsantahay daawashada fiidiyowga.